بسم الله الرحمن الرحيم دمان أرضي دايدونا الصوماليات ولا صعود عشرة برشا اللغة دا إنجليش كايدا بروتوكول of the English language اللغة تقين وانا انجونا روحو دعمل براي عشرة دي طعنا كونتاكت مركاتشي ما ويا هاي ولا برا لك ترمبر ولا صحيري دي دوندان فاي وركا دي دوندان وكلا صحيري دي دوندان معلنكا وانا مهم جدا دا سمك عشرة دي برشا دي وحنسي مرينا ليس اسكي سابان بوغي براك سام بروفيس كاها وانكسي بدي جرنا ايدو عشرة دي كمبيتر كان عرين عينا وصعدان عردايد عشرة دا ايميلا دا لغو ديرو ايك عشرة دا ايميلا دا ايو قادر ايان مركا وانا مهم جدا دا سي مركا ايدو step by step لو استعمال ايو tutorial and full training ايدو انا اركد قادن دونو عشرة كالدونو فولة مركا وحنسي مرينا ليسان and 67 laysan key lahna nidwaad baan si arki doona waana muhiim jidan ashrada barashada luqada ingiriiska waa very important ido protocol ila laga tagay waana how to teach shadan usnaano english language and computer teaching seo barankarna waa hala safreen doona soo hala star online training waana ardayda emailada ashrada lagu diraa okay good asoo gudiga marka ashrkeegi ma soo gudiga ya full canvas Lesson 67 Buga Firi Lesson kan lahdan ee todobaad baa ka doonta Volcanoes Volcanoes Soomaalida waxay u yiqaanaan Volcanoes buu yiqaanaan Volcano buu yiqaanaan magac kale ay u garanayaan ma hayo magac u dhigma hada Volcano oo lagu turjumi karo Soomaali lagu turjumi karo ma hayo Okay good qofkii hayana waa inuu soo diraa oo la soo xiraa Soomaalista marka Volcanoes maaliyada Volcanoes waa volcano hadhacayo waama volcanaha ay Soomaalida wada qaano Harun Taasiye nikale yiraahdo Harun Taasiye the Polish scientist oo seriisiyan reer boolana had spent his life ayaa wuxuu ku qaatay noloshiisa had spent his lifetime wuxuu ku qaatay noloshiisa dhan studying inuu daraasiyo active volcanoes volcanaha active-ka ah volcanaha active-ka ah oo markaas shaqeynayo active fi'ilni bay English loogu yaqaan laakiin waa markaa ka socda weeyaa ugu jira hadba erayga suugu jiraayaan ku qaan doona waana muhiim jidda taas markaa okay istaari inuu daraasiyo u baro active volcano is volcano ha markaa dhacay and deep caves iyo godadka dhaadheer in all parts of the world adduunyada oo dhan in 1948 kun sagaal boqol afartan isteedii he wanted to like kivu he wanted to tagay ama aaday to like kivu harada la yiraahdo in the congo a congo wada kale yiraahdo ku taalo democratic republic of congo wada kale yiraahdo to observe so so muraqabeeyo ama u soo fiiriyo a new volcano volcano cusub which he later named markii dambe uu bixiyaa siga kituru kituru bixiyo taasiya wada kale yiraahdo was able to get to set up in contact his camp tendency ama camp tc very close made as made at gudo the volcano volcano well in casto it was erupting qarhay erupting waxa la macta explosion oo kale qarhayda marka it was erupting oo dhacay ama qarhay falantalisi aada ama si qawiya loo inkasto he managed to guuleystay to take us inuu soo qaado a number tiro of brilliant photograph oo si saaniya loo fahmi karo a number tiro of brilliant photograph photographi sawira la fahmi karo la arki karo ama biura brilliant waxa u dhigmata biura saafiya photograph sawiro la fahmi karo ama biura he called not saying near musa si joy kren kambe ka timid wadidmo he called not balguleya marka he called not say ashradi oo waxaan ku soo baranay erayadan inaan dib u raacis ku sameeyno oo aan si fasir lama baano waxaan ku soo baranay erayada ashradi hore magaasi si faa'iiday hada laakiin lama baano waa hoga ashradi dadku la qabsadeen waana hadda casharadii ingiliiska waa la fahmay marka erayga hoos loo sii gudgalayo saana waa muhiim jidana waataan he could not stay musi jukre near meludow musi jukre volcano volcanaha for very long muddo si dheer
he noticed wuxuu arkay that the river took them of liquid or the liquid rock dhagax dareera was coming towards him inu asiga xagiisa soo aaday aan kugu soo xiriyo for very long waqti dheer ma sii joogi karayn. He noticed wuxuu arkay that the river wabidan ama took them of liquid or dareera rock dhagaxa dhagaxaanta waaweyn oo jabalka laga hadlayay was coming inuu kusoo socdo towards him xaggiisa it's surrounding waxay qatar ku gelisay to surround inay hareereyso him asiga completely gabi ahaanba but laakiin taasiyab ninka la yiraahdo managed to wuxuu ku guuleystay to escape inuu ka fakado just in time waqtigii loo baahnaa. He waited 2 hours sugay until ilaayo the volcanoha become quiet uu ka dego ama uu ka qaboobo anio he was able wuxuu ku guuleystay to return inuu ku noqdo 2 days later laba maalmood kadib this time xilliga marka he managed to wuxuu ku guuleystay to climb inuu ku daadego into the mouth afka godka of Kituru godka Kituru uu bixiyay afkiisa inuu ku daadego climb waxa weeye markaa jaranjarada fuulaysidoo kale waxay yiraahdaa climb markuu wuxuu ku socday weeye uu ku fantay oo ama uu fuulay ama uu ku daadegay in the mouth afka of Kituru godka Kituru uu bixiyay so sidaa darteed that he could take photographs data so he could take photographs wuxuu kasoo qaaday foto sawiro and measure sunu cabiro temperature heerkulka taasiyab ninka la yiraahdo has often badanaaba riskid wuxuu qatar ku gelin jiray his life noloshiisa in this we have kan noocana he has been able wuxuu ku guuleystay to tell us inuu nooga warramo more about active volcanoes wax badan oo ku saabsan volcanaha dhacay markaa then marka la garab dhigo aani ma ma life qof walba oo ku nool adduunyada haddaan ku noolnahay okay marka waxaan si usii gudbiyaa key structure-ka oo aan ku baranayna casharkeenni aan sii gudgalayno marka waa muhiim jidan taasi ardayda iyo dadweynaha jecel barashada luqadda ingiliishka iyo protocol of the english language la ilaalinayo ayaa halka kasii soconayna casharada ee imtixaanaha marka waxaan sii marayaa key structure-ka waxaan arki doonaa can iyo able oo ah appellative ka warramayaan oo kartida ah mararka qaarkood marriage nuu halka casharkeenna maanta ugu jirtaa ku guuleysaso successful oo kale successful iyo marriage waa isku macna oo ah maanta casharka waxaan ku qaadanayno markaa okay good can iyo able oo ugu jira casharkeennii kartida ayay matalayaan oo ku guuleysay markaa marriage iyo waxaa isku mid noqon kara iyo able oo kale okay do you remember ma xasuusataa this sentence sentence sidan key structure 107p baan kusoo aragnay and see I could understand him waan fahmi kari waaye waxaa dhihi kartaa I wasn't there or understand him ma fahmi kari maana fahmin ama waan fahmi kari waaye aniga couldn't understand him waan fahmi kari waaye waxaa ku bedelan kartaa I wasn't able to understand him waan fahmi kari waaye he was able to leave Europe before the war began he was able to guuleystay to leave inuu isaga tago Europe qaarada Europe before the war began intuu san dagaalkii labaad adduunka dhicin manage erayga la yiraahdo to can be used waxaan u isticmaali karnaa like sidoo kale was able oo kale aan u isticmaali karnaa to show si aan ku arki karno that an action inuu ficili has been complete ku dhamaaday successful si guula instead of saying waxaan u dhihi karnaa marka oo waxaan kasoo qaadanay tusaale sida ereygan oo kale he didn't agree igumuusan raacin with me aniga at first warranty but laakiin I was able waxaan ku guuleystay to persuade inaan ka dhaadhiciyo to persuade inaan ka dhaadhiciyo him asiga special difficulties ka oo aan soo koobnay ayaan u imaan doonaa waa mashaakil gaarka casku yeelan kara phrase to where wakayaasha we say la xiriira say sidaa hore ku soo baranay dheh oo kale marka phrase to where wakayaasha we say la xiriira and tell waxay noo sheegayaan marka
aan tel iyo tel oo kale oo dhahayadana ahayd ama sheeg key structure for one baan ku soo arkay stadium marka aan baro this place is where vacation I say sida loo dhihi karo did he say miyuu kugu yiri anitan waxba miyuu kugu yiri did he say miyuu kugu yiri anything to you about it arrintii miyuu wax kaaga sheegay arrintii aan isloogeyn miyuu wax kaaga sheegay did he say miyuu kugu yiri anything wax un to you about it arrintii aan isloogeyn no waa leedahay marka he said nothing waxba kama sheegin aan kugu soo celiyay marka did he say miyuu kugu sheegay anything wax un to you about it arrintaas loogeyn arrintii miyuu wax kaaga sheegay no he said nothing waxba kama sheegin he knelt down wuu rukucay and said his prayers wuuna tukaday his prayers wuu tukaday okay good he knelt down wuu rukucay and said wuxuuna u yidhi his prayers wuu tukaday okay good barashada casharada luqadda ingiliishka iyadoo english language protocol of the english language lagu baranayo waa ingiriin waxaad camid baray casharadiisa saxanaa عشرة step by step حكيلي دون تان دمان سمال ستار online training إذا protocol of the English language ليلا علينا يو بركة فولكانو سمال دو حيترا دا فولكانو بيو تقانا معنى كالي لوم هاي لاي حدر هارون تازيب نكا ليرا دا هارون تازيب تازيب ليرا دو the Polish sense أو أحسن زيان ريل بولانا has had spent his lifetime wuxuu ku qaatay noloshiisii horan istaadi inuu daraasiyo active volcano volcano active ka and deep caves iyo godadka dhaadheer in all parts of the world adduunyada oo dhan in 1948 1948 he went to Kivu wuxuu tagay godkan Kivu in the Congo oo ku yaala jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo to observe soo muraaqabeeyo ama u soo arko ama u soo daraaseeyo a new volcano volcano cusub which he later named u bixiyey markii dambe Kituru Kituru bixiyey taasiyeef ninka la yiraahdo wasab wuxuu ku guuleystay tusiada inuu ka tagto his camp tendadiisii very close meel aad ugu dhow to volcano volcanaha weel inkasto it was a raftinka ugu dhacay aad ugu dhacay fluently si aada qawiyo u dhacay law inkasto he managed to ku guuleystay to take inuu soo qaado a number tiro of brilliant photographs sawiro la arki karo muuqan karo he could not stay musa si joy kareen he could not stay musa si joy kareen near meel u dhow the volcano volcanaha meel u dhow musa si joy kareen for a very long waqti dheer buu si joy kareen he noticed wuxuu arkay that a river we done of liquid oo dareera rock dhagax weyn oo jamal oo dareera was coming nu soo aaday towards xaggiisa himasiga it's surrounding wuxuu qatar ku geliyay to surround inuu hareereeyo himasiga complete gabi ahaanba inuu kusoo wareegto uu hareereeyo but taasbe yeev ninka la yiraa taasyeef managed ku guuleystay to escape inuu ka fakado just in time waqtiga loo baahnaa he waited waa uu sugay until ilaayo the volcano become uu ka noqdo quite mid xasiloon ama mid degay aaniyo he was able to guuleystay to return ugu noqdo 2 days later laba maalmood kadib his time xilligaas markaa he managed ku guuleystay to climb inuu fuulo into the mouth afka of Kituru a god of Kituru loo bixiyey so sida darteed that he could take wuxuu soo qaadi karay photograph sawiro and measure wuxuu u cabiri karay wuxuuna cabiray temperature heerkulka soo cabiro sawirana u soo qaado una cabiro measure casharana uu ku soo qaadana cabirka ahayd measure u cabiri karo temperature heerkulka taasiyeef ninka la yiraahdo haasoofata badanaa risk wuxuu qatar ku gulin jiray his life noloshiisa in this way habka noocana he has been able wuxuu ku guuleystay to tell us inuu noga warramo more about active volcanoes markaas dhacayo more about active volcanoes
فولكانها مركا دعين ذات مركا الله ايه وعمل اقرب ديقو اني مانا لايف قفق البو كورو لدي يدا براشد اللغات الانجليش كايدا بروتوكول of the English language لالا الله وصنع على ستار اونلاين ترينين يجري رحاج عمي بري يا عشرة دي تي لغات الانجليش كايدا إذا عشرك لا دون أن كبر من الصناعة ستار أونلاين ترين وكمبيت كي سوق جرا لغات إنجليش كا يا خب سودو هني سان لما أنا أرضي ذا عشرة دا لغات درا لغات إنجليش كا لغات درا يبلا دا لغات درا أنا لغات درا صناعة صار كسودو هذا وانا مهم جدا سيدا ترتيد عشرة دا نتا هينو جوغان ليسن 67 وحان دلنا يا هاي والسلام عليكم ورحمة الله في أمان الله.